faahfaahinta dheeraada ayaa ka soo baxaya maanta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya, halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiyo beleed oo halkaa wada dega. Haddaba deegaanada lagu dagaashan yahay xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale shalay dagaalkii labadan dhex maray ayaan rabaa in aan muuqaalka idinkugu soo gudbiyo, iyo sidoo kale degmooyinka ay ka soo kala jeedaan beelaha halkaa ku dagaalamaya. Balse daawadinta ka horeysa, muuqaalka inaad sheer dhaado noogu cimaamad laabtan waa muhiim, waana mahadsan tahay. Deegaankan lagu magacaabo ama tuuladan ina jirow ee dhacdo duleedka deegaanka Labgeele ee gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya, maanta waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiyo beled oo halkaa wada dega. Xiisadan waxay dhalatay kadib markii shalay labada maleeshiyo beled ay halkaa ku dagaalameen, isla markaana qorax dhici shalay ay isku falansaareen deegaankan ina jirow lagu magacaabo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad iyo sidoo kale muran u dhexeysa dhuldaaltan labada deegaan ama labada maleeshiyo beled ka dhexeysa. Maanta mar kale waxaa lasoo warinayaa in halkaa ay xiisaddu ay aada u kacsan tahay, isla markaana ay soo kala gaareen dhinacyada maleeshiyaad fara badan oo hubeysan, isla markaana labada dhinac kusoo kala biiray. Dabcan saacad kasta waxaa laga cabsi qabaa in halkaa dagaal uu ka dhaco, inkastoo shalay ay dagaal kooban uu dhex maray labada dhinac, isla markaana aan la soo warin khasaare soo kala gaaray iyo sidoo kale mid gaaray midka dadka shacabka ah. Laakiin saakay waxaa la tilmaamay in halkan xiisad iyo sidoo kale cabsi ay ka taagan tahay dadka deegaankaas ku dhaqan ee xoolo dhaqatadana ay wadnaha farta ku hayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la arkayo gaadi dagaal oo dhinacyadu halkaas soo kala gaaray. Labada maleeshiyo beled ee halkan ku dagaalamaya ee gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan duleedka deegaanka lagu magacaabo Labgeele, waxay ka soo kala jeedaan degmooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado, waana Mareexaan iyo sidoo kale Saleebaan. Xiisadan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladdiisu ay ku sugan yihiin degmada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale socota in ciidamo loo soo diray, gaar ahaan kuwa kasoo dhaqaaqay magaalada Caabudwaaq, si ay u kala dhexgalaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ciidamo booliis ah in ay ka tageen goor dhoweed magaalada Cadaado, halkaasna ay ku wajahan yihiin, isla markaana la doonayo inta xaaladdu aysan gacan ka hadal aysan dhalan in ciidamo la kala dhexdhigo, isla markaana maleeshiyaadka halkan lagu kala qaado. Dhowaan Galmudug waxay ciidamo awood badan dhex dhigtay laba maleeshiyo beled oo kasoo kala jeeda Xiraali iyo Caabudwaaq, kuwaasi oo aada ugu dagaalamay deegaano ka tirsan deegaanadaasi gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Inkastoo weli xiisadda aan heshiis daba laga gaarin, haddana Galmudug waxay ku guuleystay in labadaasi maleeshiyo kala qaado. Hadda waxay doonaysaa Galmudug sidoo kale in xaaladda intaysan gacan ka hadal aysan dhicin inay ka hortagto, isla markaana ciidamo ay u kala dirtay. Deegaanadan waxaa kusoo laalaabtay dagaal qabiileedka u dhexeeya beelaha halkaa wada dega, iyadoona sidoo kale mararka qaar ay dhacaan khasaare ugu badnaa. Sidoo kale waxaa dhaca aanooyin qabiil oo loo geysanayo dadka birmageedada iyo sidoo kale dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawada maxay tahay aragtidaadu qaybta hoose ee commentiga, sida ra'yigu ay kula tahay in looga hortagi karo dhammaynta colaadahan halkan kusoo laalaabtay? Waana maasanta.